Gantaalkii dhawaan ay shaacisay dawladda shiinuhu inuu gacanteeda uu ka baxay kaasi oo noociisu u ahaa Long March 5B ayaa subaxnimada xadda maanta ah waxa uu hadhaagiisu uu ku dhacay Badweynta Hindiya, gaar ahaan galbeedka jasiiradaha Maldives ee koonfurta qaaradda Asia, sida ay ku warrameen warbaahinta ka hawlgasha gudaha dalka Shiinaha. Gantaalkani ayaa dawladda Shiinuhu ay ka gantay xeebta Hainan ee koonfurta dalka China 29-ka bishii Abriil ee lasoo dhaafay, kaasi oo culayskiisu ahaa 18 tan. Xafiiska hawada sare u qaabilsan dalka China ayaa waxa uu sheegay in gantaalka badankiisu uu ku gubtay hawada. Dalka Mareykanka iyo dalalka midowga Yurub ayaa si weyn isha ugu hayay dhaqdhaqaaqyada gantaalkani, halka bulshooyinka caalamkuna ay u dhegtaagayeen xogaha laga soo warinayo gantaalka. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax khasaare ah oo uu geystay gantaalku. 15-ka bishii Februari sannadkii 1969 ayay ahayd markii Shiinuhu uu hawada sare u diray gantaal xambaarsan satellite isgaarsiineed oo noociisu ahaa Long March 3B, kaasi oo dhulka ku soo dhacay ayaa waxa uu sababay dhimashada 6 qof iyo dhaawaca 7 qof oo kale. Sidoo kale waxa uu sababay burburka guryo badan. Shiinaha ayaa howlgalladiisa dhanka hawada waxa uu sanad waliba uu ku kharash gareeyaa $11 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Nagiibkiisa MMTV.